cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay magaalada buu hoodle, waxaana uu soo ritay caruur iyo dad waaweyn. Sida warbixin amuurtaasi la xiriirta uu magaalada buu hoodle noogu soo diray wariye raadaye. Abaarihii adkaa ee sida weyn u saameeyay gobollada bari ee Soomaaliland ayaa si xoogan hal mar kaliya isugu bedelay cudurro dilaac oo raadiye saameyn ku yeeshay deegaanada. Magaalada Buu Hoodle ee xarunta gobolka Cayni waxaa ka taagan xaalad caafimaad darro oo si weyn looga dareemay guud ahaan daafaha caalamka. Inta loog yahay dhimashada dadyowga uu dilay xanuunka shubanbiyoodku ayaa kor u dhaafaya ilaa 100 qof, halka dadyowga la jiifay xanuunka shubanbiyoodku ay kor u dhaafayaan ilaa 300 oo kale, kadib markii si mugweyni xanuunku uga dilaacay degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalada Buu Hoodle. Dhakhaatiirta degmada Buu Hoodle ayaa si xoogan ugu hawlan ka hortagga iyo wax u qabashada dadyowga la jiifaa xanuunka shubanbiyoodka. Saad maqasheen baa meesha gobolka waxaa ka dilaacay shubanbiyood oo Soomaaliya gobollada koonfureed ha u badnaadeen hore uga dilaacay, iyo gobolka Itoobiya uga dilaacay kasoo kaleera Itoobiya uu yahay, wuxuuna bilowday ilaa 20-kii bishii hore ee dhammaatay, bishii labaad buu dhammaaday. Dad badanna waa u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa, oo dad badan oo shumaya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaareen gobolka xarumaha caafimaadka soo gaaraya. Waxaana magaalada Buu Hoodle gaaray intii ololuhu socday madax ka timi wadamada carabta oo qayb ka ahaa ololihii ka hortaga xanuunka shubanbiyoodka. Sidoo kale waxaa soo gaaray madax ka socotay wadamada Maraykanka oo u socday sahminta xanuunkaasi, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Gleyd. And inshallah, we have time. We lost a few hours, but we'll catch up. We'll make them up. We're not going to sleep for three days. No sleep. Probably the conditions won't even allow you to sleep. Isku soo wada duubo degmada Buu Hoodle ayaa iyadu waajahaysa 100 qof oo la daalaa dhacsan xanuunka shubanbiyoodka oo u baahan daryeel iyo xanaaneyn gaara maadaama ay halis u yihiin u dhimashada xanuunkaasi, inkastoo xaaladdu ay ka soo wacnaanayso muddooyinkii u dambeeyey. Xamse Xaaji Maxamuud Raade, Africa Cable, Laascano.